waxaa soo dhamaaday toddobaadkii saddexaad horyaalka kooxaha heerka koowaad ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliland uu ka wada garoonka Hargeysa Stadium degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. kooxda ciidanka asluubtu waxa ay 5-1 uga soo badisay kooxda wasaaradda maaliyadda. kooxaha ciidamada Goodir iyo Gaashaan waxa ay wada galeen barbaro eber iyo eber. kooxda wasaaradda ganacsiga waxay 4-2 uga soo badisay kooxda wasaaradda xanaanada xoolaha amba waxool. kooxaha wasaaradda caafimaadka iyo xidigaha cirku waxa ay wada galeen barbaro 1-1 ah. kooxda dawladda hoose Hargeysana waxa ay 4-1 uga soo badisay kooxda wasaaradda biyaha. toddobaadka saddexaad ee horyaalka heerka koowaad waxaa lagu soo dhaliyay 19 gool xilli toddobaadka saddexaad ay hogaanka hayso kooxda dawladda hoose ee Hargeysa. 57 gool ee guud ahaan saddexdii toddobaad lagu soo dhaliyay horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa waxaa hogaaminaya Xamse Curiye oo kooxda dawladda hoose ee Hargeysa waxaanu haystaa 6 gool. sidoo kale waxaa min 3 gool haystaa 4 ciyaartoy oo kala ah Amiin Xirsi oo kooxda Goodira, Axmed Gaacuur oo kooxda wasaaradda ganacsiga, Abshir Xasan oo kooxda xidigaha cirka iyo Khaliir Mustafa oo kooxda dawladda hoose ee Hargeysa. haddaba hadiiba saddexdii toddobaad ee horyaalka heerka koowaad ee caasimadda Hargeysa lagu soo dhaliyay 57 gool, maxaad ka filan kartaa toddobaadka afraad in lagu soo dhalin doono haddii alla idhaahdo? Axmed Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.